ilaahay baa mahadleh lagu soo nabadceliyey dalkaygu hooyo oo mudan ka maqlaa labadaatan cishaa iyadoo runtii aan u baxay safar ahaa safar shaqo oo aada u qiimo badan oo la soo maray laba dal dalka Imaaraadka Carabta oo walbaan tegi jirnay oo dal xiriir weyn naga dhexeeya walbahaa iyo dalka Hindiya oo maanta ku cusbayn. Haddaan ka bilaabo inaan 10 cisho oo aan joognay dalka Imaaraadka Carabta, runtii waxaan marka hore nagu marsi qaaday waxaa la idhaha ciyaarta golofka oo sanadkii mar dadka caamka ah ee golofka ciyaara isku yimaadaan dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, oo isku yimaadaan islamarkaana dadka maaragtay madaxda caamka ah iyo dadka ganacsatada waaweyn oo sa la socotaan. Waa ciyaar dadka dhaqaalaha maaragtay ama siyaasada ay ciyaaraan. Halkaas waxaan kula kulanay dad aada iyo aada u muhiima oo madax iyo ganacsataba leh, oo aan fursad u helnay inaan maaragtay aan uga warano dalka Soomaaliland waxa yaala iyo fursadaha yaala iyo maalgashi yaala. Runtii wuxuu ahaa halkaas waxaan kala kulanay fursado aada u qiimo badan iyo dad aada u qiimo badan oo Soomaaliland u baahnaa wararkeeda. Taas markaan ka tegnay waxaan u gudbay dalka Hindiya oo runtii martiqaad aan ka helnay qol la yidhaahdo Aster Foundation oo caafimaad ka shaqeysa, oo kula jirnay baa sanadkan 3 bilood ka hor heshiisa la galnay. Wasaaradda caafimaadka iyo iyaga ay wada galeen barnaamij ah inaga caawinayaan caafimaadka wareega, oo ay keenayaan baabuurka horeeya ama ambalaaska horeeyay oo qalabaysan oo emergency-ga iyo waxyaabaha degdega ah maartay wax ka qaban doona. Iyadoo taashiisa kula jirnay ayay martiqaad waxay nagu sameeyeen inay nagu marti qaadaan dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka Karnataka, magaalada caasimada oo ah ee Bangalore ay ku leeyihiin xafiiska xeriska ku leeyihiin. Waa shirkad ka shaqeysa caafimaadka oo runtii in ka badan 25 dhakhtar oo waaweyn ku leh Khaliijka iyo dalkooda Hindiya. Markaan gobolkaa tagnay ama magaalada Bangalore, runtii aada iyo aada bay halkaa nagu soo dhoweeyeen. Qoladaasi marka iyagu ay kula jirna heshiiska inay caafimaadka wax nagala qabtaan ah deeqdaa in soo socota la siiyey. Markaan barnaamijkoodii 2 cisho horse ku dhamaysanay, waxaan kulama la yeelay nimankaa wasiirada gobolka Karnataka, sida warbaahinta ka aragtay wasiir koowaad la kulanay waxaa wasiirka warshadaha waaweyn iyo dhexe. Aada iyo aada buu noo soo dhoweeyey, iyadoon markasta u geerinay buugii country profile-ka ama xogta qaranka buugga ka sheekeeya, oo aan waqti badan iska qaadin laysa buugga qofku u akhrisanayay siyaasada soo la kulanno. Waxaan muhiimadda weyn kala hadalna waxa ahayd maadaama Hindiya dal weyn oo aynu xidhiidh ganacsi leenahay, kuwa aan imikun ahay inuu xidhiidh soo jireen ilaa iyo mustacmarkii Yurub ka horreeyey ilaa 300 sano marka dib loo noqdo. Soomaaliland iyo Hindiya waxay dawad la socotaan, waxaa ka dhexan jiray xidhiidh ganacsi. Waxaan ku codsanaynay inay noo furaan gobollada, hadday tahay iyo dadaba iyo tahay hadday caasimo tahayba, inay noo furaan xafiiskii ganacsiga oo maadaama xidhiidhka aan la lahayn maanta uu yahay mid aada u fara badan oo kasoo iibsano waxyaaba badan alaa fuudka commodities ama cuntada kala duwan iyo birta. Midda kale caafimaadkan kaga xidhannahay oo waxaa medical tourism kuna aada iyo aada inooga dhexeeyo. Islamarkaana waxaan kalen ka dhaadhicinaynay inay iyaga qudhooda halka ay ka furtaan xafiis si dhibaatada dadku ay ugu qabaan looga qabo ee ahayn fiisooga aynu dhibaato ku qabno ay wax noogala qabtaan. Wasiirka labaad ee la kulanno waxaa wasiirka beeraha. Halkaas waxaa la socotaan gobolku, waa gobol u sheegi karo maaha state-kaasi, waxaan tagnay wax weyn 7 milyan oo yaa ku nool. Ilaa wasaaraddu
waxa la gaarsiinayaa maadaama gobolku gobollada ama stateskaas ay aada u dad badan yihiin in la yidhaha wasiirka sokorto ka la yidhaha ama wasiirka caanaha ayaa gaar loogu magacaabayaa si ay hawshaasi deeran culayn meel dhexe uga bixino maarata loo qabto kogaan waxaa laga tegay siyaasiyiinta waxaa aada iyo aada u qaloon noo soo dhaweeyay ganacsatadii ama shirkadihii dareynayay qaar badan wuxuu ka hayay waddanka oo imiday iyo kuwo kaloo aan maqla un kuwaasina aada iyo aada barunti noo soo dhaweeyay labadii dhanba xagga siyaasadda iyo haday tahay xagga ganacsiga labadaba waa laga soo dhaweeyay aadna waan isku waxaan wada faraqayna dee danaha labada dal iyo si loo wada fahaysanayo fursadihiina waddanka yaala gobolka markaa gudbo waxaa u gudbay gobolka labaad ee la yidhaha Tamil Nadu magaalada casmiisa ay tahay Chennai baa laa Chennai kaana waxaa nagu qasbay oo nagu jiitay ninkaan heshiiska la seexanay caafimaadka la seexanay oo laa doctor Dibam oo yidhi looba ila waxaan rabaa inaan waddanka aan xagga caafimaadka maalgashado waa inaad gobolka ayay u timaadaan marti qaad fiican nagu sameeyey halkaana laba hayo baan galnay kaasina wasaad usoo codda u aragteen waxaan la soo saarnay heshiis ka boqolka milyan gaadhaya boqolka milyan inay dhakhtarka un maaha macnahe waa qorshe dheer oo shan sannadood ayuu ugu talagalay in dhakhtarka weyn oo multi specialistka ah iyo primary health care-ka caafimaadka dhakhtaro kaloo yaryar iyo nutritionka la dagaalanka maarata nafaqa darada barnaamij weyn oo ballaaran buu ugu talagalay in shanta sane soo socda in maarata lacagta lagu maalgeliyo isagoo la kaashanaya hantiisa ugu leeyahay iyo hanti kale oo u keeni karayo maarata international maarata partnerska ku keeni karayo isla markaa waxa isagana maanta ka degreyba waxaan la kulnay gobolkaana kala kulanay wasiirka waxbarashada oo runtii si wanaagsan aad u qiyo badan naga soo dhaweeyey isagana waxaan kala hadalnay sida iskaashiga waxbarashada heerkiisa gobol gobolkaa labaadna wuxuu kasii weyaa gobolka kale oo kasii dad badan yahay kana weynyahay magaalahana ka magaalo weynaa 78 milyan baa isna ku nool gobolka laaayaan Tamil Nadu oo gobolka gobolada koonfur waxiga weeyaan dalka Hindiya iyaga isagana aad iyo aad barti lagu soo dhaweeyey ganacsatadoodii saad aragteen waxa u dhaq gobol uba dhaqan buu leeyahay waa ummad intaa laga bilyan jitaka kulay ku salaamayaan intaynu ku salaamin bahalahaad aragteen goyaasha xiriirtaaba iyo markaa ma qoorintu iyo kuhuunayaa kulu kuuya kadib ku salaamo intaas ugu dhan tahay dhaqankaas gobol barde dhaqan buu leeyahay gaarkiisa runtii halkaa iyagana waxaa kala gobol waxa kala hadlay mar walba kala hadlaynay arrinta xafiiska ganacsiga iyo inay dowladdooda nimanka shirkadihii ay iyo siyaasiyiintuba inay xukuumadda ku qanciyaan inay ka furtaan xafiis halkaas waxaanu soo gudbay markaa caasimadii oo ah New Delhi caasimadda New Delhi ee waddanka bilyan jirka bay iyadna xukuntaa oo aad la socotaan iyada runtii waxaan kala kulanay iyadana ganacsi aada u fara badan iyo xildhibaano heer qarana ayaan kala kulanay kuwaan aada iyo aad baan waxaan ku adkaynay labada ujeedee lahayn waxay ahayd inaan meesha maadaama si unofficial aan toosnayn baynu ganacsiga inay dhaqaaleen u galaa waxaan u sheegaynay inaan Soomaaliland ay sanadkii ay kala macaamisho Hindiya lacag ka badan 600 milyan marka mardii lacagta lala macaamilayo waxaan ka codsanaynay madaxda ama siyaasiyiintii aan shalay aan aragnay darada ku aragnay New Delhi inay naga shaqeeyaan sidii ay Hindiya halkan uga furan lahayd xafiis anaga iyo ila anaga noo furaan xafiisyada iyada aan mataal u siinaynay sida xafiisyada inaga nooga furay wadanaa saaxiib badan nahay sida Dubai oo kale trade office noo furay xafiiska ganacsi meel kasta noogu fura isla markaa waxaan ku qancinaynay inay dee adduunyadu nala shaqeyso iyadoo lana ictiraafsanayn laakiin sidana aan nahayd xukuumad jirta oo lala shaqeeyo ay wadanada fara badan ay ku leeyihiin xafiiso ayaan ku qancinaynay aad bay runtii wata hawsha madaxa ugu ruxeen waxaan ku dadaalay waxaan ku dadaalnay inay sidii hawsha u furi lahaayeen halkaana soo koobaya waxaan
muhiimada weyn maanta aan halkaa kala kulanay fursado aada iyo aada u qiimo badan iyo dal aada iyo aada inoogu soo jeeda iyo ummad weji furan iyo dad siyaasadeed qaatay kolleyba siyaasad ahaan afrika oo loo arkayo dal dihin qaarad dihin inaguna ka mid nahay meelaha loo arkayo in albaabka laga gali karo qaaradda afrika laga gali karo aan nahay waxaan la kulay runtii oo ilaahay noola kula siiyey socdaha kooban aan ku tegnay weji furnaan iyo qiimo fara badan iyo inaan uga faa'iideyno ummadda reer soomaaliya halka inaan dalkan yahay dal fursado badan yaallaan kambaniyada ku qanc shirkadaha ku qancinaa inay waxna horeysiinayna maanta soomaaliya ku maamahdaa qofku intuun waun wax kuu qaban weynoodku magacaaga barto innagu ma soomaaliya maqaan nahay dal awliyal ictiraafsaneen baan nahay soddon sannadood waxaan ahayd boosharada ama waxmaarata shayga marka cusub yahay waxaa muddo ku qaatay intaan wadanku baranayo intaa loo gudbin arrinta siyaasiga ah waxaan horta iibinayna magacii soomaaliland inuu dalka dal soomaaliya ay jiro tii waxay keentay maanta afartii cisho u dambeysay in joornaalada hindiya kasoo baxo dhan in laynagu qoray oo laleeyahay markaas waxaa yimda booqasho ku yimda mid waxweynka soomaaliland oo sidaas u yimday oo danaha wata telefishanadu ka darnaayeen koobyadii way sidnaayeen joornaalada runtii waxay noo noqonayaan waxa arkiifda la dhigi doono lahayn doono mid walba sidaa joornaalada lagu qoray yaa nagu qoray runtii taasi waxay keentay xayeysiin aanan runtii inaga bixin lacag inaga bixin inaan kasoo helnay maanta dalka hindiya taasina waxaan ugu bishaarana ummadda reer soomaaliland warwaal nagu soo jeedaa ummadda way nagu soo jeedaa waxay nagu dhahdeen waxa tiin bay dhahdeen dad qaniimad ku fadhiya laga iska gaajoonaya marka waxaan anagunaan idhi gacmo furan kusoo dhaweynay inay cid kasta oo dalkan maalgashanaysa wadankan u furan yahay gacmo furan lagu soo dhaweynayo saas darteed waxaan shacabka reer soomaaliland halkan farin ugu farayaa dadkan iska dadkaada imaanaya wadanka ee maalgashanaya in lasoo dhaweeyo oo inaan meel yaro gaaban wax ka eegini si ballaaran u fikirno oo laynoo arko dad ummad wax lagu darsan karayo oo wax lala yeelan karayo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 afargees ama 2 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel